بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتوا ناقصين دا وضيال كسور دواء هذا برنامج كين حقي حقيقة SSTV يقول ويتشيك جيه كيبل وقعد نقدها هو نيسان برنامج كا وحا انو فلان غين دونو انو سو اروري حقيه وقدم بيي دبعا نقيس كافريكا قارهانا دال كا صوماليا وركي وقدم بيي صاحب كين بره إلك عاس سور دواء بره أهلا ما سنتا انكو رينو حالي قورياشي شالي الوحيدة مقالة مقدشو طبعا شالي وحين نتبين إن بنام بحياك دعين مقالة مقدشو إسلام مركز سنة ورية وكم ذي هاي ورية قوبتشوك لقو مقا عابو علي آذن مومن وكم ذي هاي طبعا سنة وقنا هاينا علي إن بضان بالحيدي وريالو كم ذي مركز إن الحيدي بانو شالي تبيني محاكا سوكر دوراركي ورياشي ملا سيدا يي سا حالة تسحيكو دميسي أهلا ما سنتا نورو طبعا شالي داوداشا وكان لو داقني in qaar kamid wariyasha magaalada Muqdisho ee booliska Soomaaliya ay xireen wariyashaasna sababta loo xiray dabcan markaas ay ahayd in ay tabinayeen banaanbax dadka gaadiidleyda ay ka dhigayeen qaar kamid wadooyinka magaalada Muqdisho oo markaas ka cabanayay wadooyinka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo xiran kuwaas oo dawladda u xidhay hawl amni waxaan sheegnay in dhowr wariye shalay xabsiga la dhigay dabcan shakhsi markaas ugu magac dheera markaasii aadka ay baraha bulshada dadku ugu soo qoriyeen waxa uu ahaa Cali Muumin wariyaha lagu magacaabo oo ka howlgalay warbaahinta Goobjoog waxa uu dabcan shalay walaasiday wariyashi waxa uuna bixiyay wareysi uu dhowr telefishin oo Muqdisho maxalli ah siiyay oo uga hadlay wixii ay la kulmeen iyo sababihii ugu soo daayay waxaan daawaday wareysi uu siinayay telefishinka Somali Cable oo markaas uga hadlayay xiritaankoodii iyo waliba qaabkii loo dhaqmay dabcan wuxuu aad uga sheekeeyay uga sheeganayay mid ka mid ahaa booliska oo uu sheegay in hanjabaado iyo jirdil loo u geysay oo uu lahaa waliba markii labaad way markii uu xiro uu dhibaato geystay dabcan dawladda uu ka sheegtay uu ku sameeyay maxaa ka mid ah wallahi hanjabaad buu geystay buuri saa waliba dhowr jeer buu gacanta imarojiga maxay imarojiga buuri markii dambar markaa anigu aan la hadleen ilay waxaad ugu sameeyneyso wax sharci ah maahan ciidankii isagu xukumayay buu dalbay buu kuwaas markaasi ay jirdil ay geystay dawladda dabcan isagu aad muusan u dhaleeyeen oo xireegiisa ama xariga loo geystay muusan ku xumeyn laakiin waxyaabo markaasi isagu lahaa sharciga muwaafaqsano ayuu ka sheeganay tusaale ahaan meeshii lagu xiray oo lahaa meel loogu talagalay dad caadi ma ahayn meel qof dambiilaha loogu talagalay baa anaga dambiilayaal ma nahayn marka dabcan adiga wariyasha shalay waa la siiday xogaa wayna ka sheegteen booliska iyo saraakiishii gacanta ku dhigay ee shalay xiray markii labaadna in ay u tahay buu sheegay Cali Muumin ee xabsiga waartay loo taxaabo oo macnaha sargaalkaasi uu dhibaato u geystay aad iyo aad marka isaga wariyashii su'aalaha weydiiyay kamid ahaa inuu inta badan qaraxyada maartay iyo dhibaatooyinka dhacay diirada saaro taasoo uu ku tilmaamay in ay shaqadiisa tahay in wixii dhacay uu isagu ka hadlo wixii tagayna uu daba galo waxa soo socdana uu saadaal ka sii bixiyo marka maaha markii koobaad ee wariyaha la xiray wariyaha dabcan mar badan baa la xiray mar badan baa wariyaha fulo badan la dilay oo maartay Muqdisho meel ka mid ah Soomaaliya lagu dilay marka wax cusub maaha in wariyaha ama la xiro ama maartay loo hanjabo ama la dilo maaha laakiin dawladda hadda jirta mooda waxaa inay yaraha cadaadinayso wariyasha oo dabcan ay diidan tahay waxyaabaha qaar in la soo bandhigo waayahay waxaa kale oo uu ka sheegtay xagga xukuumadda markii laga yimaado taliyahaas marka shalay isaga dhibaatada u geystay wallaahi Cali Muumin de xukuumadda dabcan markaas isaga wuxuu isaga markaas inta badan ku andacoonay waxay ahayd in xiritaanka la xiray uusan ka xumeyn dawladduna waxa uu ku sheegay in maadaama ay xirtayba ay jeceshahay oo qofka hadii aan maartay laga warqabin oo aan farba la saarin uu yahay qof aan warba laga haynin oo maartay wax maartay saameyn uu leeyahay uusan jirin laakiin uu ku tilmaamay xiritaankooda ama xarigooda inuu ahaa dawladdu inay jeceshahayba wariyashaasi oo xaaladooda ay la socoto marka dawladda iyo booliska kartamoon ka sheegeen laakiin taliyihii markaasi xukumay ciidamada xiray ee uu lahaa aflagaadooyin farbadan oo maartay anshaxa ka baxsan buu noo geystay oo aad ka sheegeen laakiin dawladda wax eeda muusan ka sheeganin aad badan maadsan tahay ilkacsa waan ka gudubnay qodobkaasi waxa kulan yeeshay Sheikh Shaakir Cali Xasan oo ah maartay madaxa Galmudug xukuumadda Galmudug aan iraado ahna sidoo kale maartay madaxa Ahlusunna Waljamaaca
شخص شاكر يوحى كل ما يأمسهم محو دارنا كلن كاس حاجات سكدة كلن باو حقد عي أما كلن كان وحقد كده عي مجالات لو سمرب حاولت جور الجدود وحقول الرحمري شخص شاكر أو كم ذها أو جاند أهل السنة والجماعة أهنا مدح حكومة ده مأمور كجرمدوك يعيدا كأمسهم ساكل كسعتي حمرك هذا اللغة هذه أمنك يا سيدي مارتي دور الشاء حرية حلال أقول عهريد ما أمرك قلمتهم شخص شاكر مركها دلب علوس بوهر لقي ثلاكيش كسعة أمسهم وحاولوا نقول شيء أما وسو جديه أنا سان كل حمل من أما أي سان فرحة لقلن أريمها دور شوين كقلمتهم وأي فرحة كقاضاء مرك أنت بنا وحي أتكلم لغة هذه وحي هيد ما دام هذا أنت هذا يكسو هذا يسو guddiga farsamada dawladda magacaabay kii isagu magacaabay rasaas isaga ciidan kamid ah dawladda ay maartay habeen dhaxdaasa ay maartay waartay ay rasaasayeen madax xukuumadda sheekh shaakir soo xiisadii markii hore si jirtay federaalka iyo u dhaxaysay maamulka ahlus sunnah cirku si sharatay arrimaha kale laga wada hadlay arrimahaas ay ahaayeen suuqa wax laga wada hadlay arimaha amniga iyo xilliga doorashada sida amsoom iyo ciidanka dawladda ay uga qayb qaadan lahaayeen suginta xarumaha dawladda iyo guud ahaan maamulka galmudug sida maartay nabadgelyada loo suug lahaa ee loo dagaalamay lahaa cid kasto amniga maartay carqalad ama nabadgelyada lid ku ahaa marka dabcan waxyaaba ay aad ka uga wada hadleen waxa uu ahaa oo arimaha doorashooyinka iyo amniga iyo sidii doorasho xoyo xaal ah ay u dhaceen maamulka galmudug iyadoo shaakirna u dalabkaasi aan hore u shaacnaa mu sheegnay oo hordhigay saraakiishka socota Amazon waye suragal ma tahay marka labadii gudii ugu dambeyn in labadaasi gudii la waafajiyo inkastoo hadda moodo dhanka dawladda inuu yahay culayska badan oo ka imanayo maadaama sida ayaga ay rasuulna ay sheegeen xilliga hore ay ku heshiyeen gudiga farsamada ee doorashooyinka ee maamulka galmudug oo 13 xubnood noqonaya in lixubnood marka loo balan qaaday ahlus sunnah in laga siiyo qodobada xubnooda kale tan dawladda soo magacaawdo marka iyaga ay arintaasi tabanayaan oo ay leeyihiin dawladda ay heshiiska nooga baxday marka adiga ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa in qaab maartay loo wada dhan yahay gudigaasi lagu soo dhiso oo loo wada heshiiyo doorashadana ay si nabadgelyo ku dhacdo waayahay aan ka sii gudubno Puntland ayaan tagaynaa madaxweyne Dani iyo maaragtay ergeyga gaarka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya arrimaha Soomaaliya James Swan kulan bay ku qaateen magaalada Garoowe maxaa kulankaasi uu daaranaa maxaa ka soo baxay kulankaasi waxa uu ahaa arrimo loogu wada hadlayay doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya ka dhici doona dastuurka qabyada si loo dhameystiri lahaa in ee gaarka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan uu soo maartay soo qiimeeyay xaaladda Puntland khilaafyada jira ee u dhaxeeya maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ah halka la kala joogo iyo qaabka lagu xalin karo arrimo noocaas ah ayay ka wada hadeen kulankaasina arrimahaas inta badan daaranaa markay soo baxeen waxa saxaafadda ay ula hadeen si wada jir ah magaalada Garoowe waxaana madaxweynaha Puntland sheegay in ergiga ay ka wada hadeen sidii dastuurka qabyadaha loo dhameystiri lahaa doorashooyinka soo socda sidii maartay qaab wanaagsan oo loo wada dhayay ugu dhici lahaayeen sidii wixii khilaafaad ah umuran ah ee ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ah loo xalin lahaa iyadoo madaxweynaha Puntland markaas uu soo qaatay khilaafka Puntland iyo dawladda federaalka ah iyo Jubaland iyo dawladda federaalka ah kadib mikrofoonka qabsaday oo la hadlay saxaafadda ee gaarka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan aad markuu wuxuu uga dheeraaday ama ugu dheeraaday arrimaha doorashooyinka intuna doorashooyinka uu guda galin waxa uu amaanay Puntland iyo horumarada ay sameysay ee dhanka dhaqaalaha iyo amniga wuxuu sidoo kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka dastuurka sidii loo dhamayn lahaa ama loo dhamaystiri lahaa doorashooyinka soo socda sidii ay jawi nabad ah oo xasiloon loo wada dhan yahay ugu dhici lahaayeen sidoo kale arrimahan khilaafyada soo kala dhexgalay maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ayuu aad uga hadlay oo uu sheegay ama uu tilmaamay inay ka go'antahay qaramada midoobay in maartay qaab wanaagsan oo wada hadal ah wax kasta lagu xaliyo maadaama ognahay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubaland iyo dawladda federaalka ah weli madmadow ama khilaaf u dhexeeyo marka aad wuxuu uga hadlay in shacabka Soomaaliyeed ay u ooman yihiin inay helaan hoggaan iyo madax iyo siyaasiyiin wada shaqeynaysa markaasina ay tahay marka shacabka Soomaaliyeed adeegii dowladnimada ay heli karaan oo horumar ugu talaabsan karaan laakiin inta khilaaf uu jiro aan horumar la gaarayn
marka arimaha ay ka hadleen arimaha saaxiibada arimaha saaxiibada muqaaladii iyo hadalladii ka jeediyay halkaasna dawadeysha waan la wadaagayna way aad badan maasantahay muqaaladaas aan la wadaagayna dawadeysha bismillaahir rahmaanir rahiim maanta oo bishu tahay 7/20 bishu tamaad waxa garow nagu soo booqday SRG ga Mr. Jim iyo wafdiga la socday waxaan runtii aad uga mahadcelinaynaa sida UN-ku ay mar walba dalka Soomaaliya u garab taagan yihiin dhinaca horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay wafdigiisa iyo xubnaha matala ay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga intaba waxaan uga mahadcelinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday haddana maraya meel aad u fiican waxaan isla eegnay meelaha u baahan in la sii horumariyo oo horumarka laga gaaray meelaha u baahan in habkii loo wado wax laga bedelo intaba waxaan ka yareen aragti fiican sidoo kale waxaan aad uga sheekaysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maray iyo amni runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka aragti midaysan ay wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed iyagoo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalinta ay ka qaadan lahaydba inay mari dhal doonaan waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay Puntland ma walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah mar walbana beesha caalamka oo UN-ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas socda waan soo dhaweynaynaa mar labaad waana ku faraxsanahay imaanshihiisa waxaan u rajaynayaa haddii la hadmiyo inay marar badan oo kaleetana soo noqon doonaan mahadsantahay President Saeed Deni, honorable members of the cabinet, members of the press, good afternoon and greetings. It is a pleasure to be back in Galway. I am here today on one of my regular visits to federal member states to review the work of the United Nations team and to discuss local and national issues with federal member state leaders. I am pleased that Deputy Special Representative Rosadon Zenenga has also joined me on this trip. The United Nations presence in Galway includes the United Nations Assistance Mission to Somalia, UNSOM, plus another 17 agencies, funds, and programs that work throughout Puntland to help its people. Key projects focus on support to local governments, cash transfers and cash for work for vulnerable populations, promotion of reproductive health, and response to the needs of internally displaced persons and host communities in Puntland, among many other programs. In our meetings today with President Saeed Deni and his cabinet, we discussed a range of local issues related to economic development, democratic reform, and security. We congratulated Puntland's leaders for the recent successful investment conference and the start of the Ethiopian Airlines flight over the summer. Both offer positive signals of economic revival in Puntland. We also learned about preparations for the new Puntland Development Plan, and we look forward to collaborating on that initiative. We heard about the work of the Transitional Puntland Electoral Commission. We understand that nominated members will shortly be considered for endorsement by the Puntland State Assembly.
Mr. President, members of the cabinet, members of the press, these are solid examples of the Puntland government's commitment to economic and social development and to democratization, which we applaud. We stressed during our visit the importance of ensuring that peace and security prevail for the population. We commend Puntland for its ongoing efforts to degrade Al-Shabaab, relying mainly on its own forces and financial resources. We continue to urge efforts to address differences over Seoul and Sanaag through dialogue with a view to peaceful resolution. Mr. President, honorable ministers, members of the press, regarding national issues, I reiterated that we strongly encourage all Somalis to work together toward achieving consensus on issues of critical importance. Priorities for 2020 include completion of the constitutional review, organization of national parliamentary elections, achievement of debt relief, and advancement of security gains against Al-Shabaab. Progress on these national issues requires an inclusive, sustained dialogue across all elements of society and at all levels of government, especially between the federal government and federal member states. We call, as a matter of urgency, for the federal government and all federal member states to resume cooperation in the interest of the Somali people, and we thank President Deni for his earlier efforts to mend the relations between the federal government and federal member states, for example, by convening the Garoway meeting in May. Puntlanders are rightly proud of the progress they have made in the past 21 years since the establishment of their constitution, a first among Somali federal member states. I am confident that under President Said Deni's leadership, Puntland can play a constructive role in advancing national priorities. I thank President Said Deni, his government, and the people of Garoway and of Puntland for their warm welcome and gracious hospitality during our brief visit. Thank you. Thank you, Mr. President. Thank you. Wayay aad baad maasanta ilkaasow aan ka gudubno qodobkaasi Jubaland waxay war ka soo saartay xariga wariyeenan aan ilaado wasiirkii amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janano aan ognahay in uu intii muddo aba ku xiran yahay magaalada Muqdisho hal marro intuu u xirnaa kamidana maxkamad la keenay maxkamadina hadana dib looga celiyay muxuu ku saabsan yahay warka ay hadda soo saartay Jubaland Noro wasiir kuxigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubaland ayaa wareysi bixiyay waxa uuna ka hadlay xariga wasiirka amniga ee Jubaland waxaan ognahay wasiirka waxa la xiray 31 bisha August sanadkan baa la xiray dawladda federaalka markaa ay ku eedeenaysay in dambiyada ka dhanaha aadamaha uu hagaray Jubaland taasina dabcan waxa ay ka dhalatoon arrimaha doorashooyinka lagu muransanaa ee Jubaland ka dhacay iyada oo xirgiisa uu ku soo beegmay ee doorashooyinkii Jubaland ka dib waxaan ogeyn in dhowr jeer qaar ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Jubaland ay ka dhacaan mudaharaadyo lagu dalbanayo in la sii daayo gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo Doolo waxa markaa wasiirka ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubaland uu sheegay in ay ka dalbanayaan madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya in uu sii daayo ama la sii daayo xorriyadiisa loo soo celiyo wasiirkii amniga ee Jubaland waxaan ognahay in dhowr jeer ay dad odayaal ah oo xagarad ahaa ay tageen Muqdisho si ay ugala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya sidii loo sii deyn lahaa wasiirka amniga Jubaland taasi oo lagu guuldareystay madaxweynaha Jubaland isagana waa ka hadlay dhammaanba adiga wixii ama mudaharaad ahaa ee lagu dalbanayo ama dib waxa lagu dalbanayo wasiirka xilal la soo daayo ama odayaal dhaqan oo tagay Muqdisho oo kala hadlay madaxda federaalka in la sii daayo ama madaxweynaha Jubaland oo ka hadlay ama waxgarad kale Jubaland jooga oo ka hadlay ama maamulka iyo mas-uuliyiinta Jubaland qaarkood oo golaha wasiirada ay ka mid yihiin oo ka hadlay waxa mudan dhamaan intiiba inaan wax dhag jalaq loo siinin oo wasiirku uu iska xirin yahay hal marna maxkamadda soo tagay marka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubaland wuxuu sheegay in wasiirka hadii la sii daayo waayo xorriyadiisa loo sii
وزير كحيان كامل هذه هاد وحي عواقب هي كذا شاء ودش أردن دونه ماذا حوينها دول دفتر عك سماله محمد عبد الله فرماج وياي وحتى كده إني برنامج يدعان أضيال تغان مامو الكهرباء وجه الله ماذا حوينه وجه الله أنت عندك شغل قلوسين وياي محسو كرنا يا هاد هذا الك ما أرتى وزير كحيانكو هدي ما أرتى أنت عس أو إسكو ضي أو هراء أي دولة دولة جاها فريست والله دبعة وحي محسو كرنا كلام ملحن لكن وأم كل يدرب لدرايو يان كورقب وجرو أو وزير كحالة دي صلى الله صعود إنه حري هاي اللوجي هاي أهل كيسية ده كده طبعاً ده عرور بولي هاي أو حاس بولي هاد أهل أبغى له شيء وطبعاً كحن معها حريتان كوزيرك مركب وين ده كاسي لام وجيو تاجيرو يان وزير كحالة دي صلى الله ورهايو ما مركب جبلان أي ألوذ ذان يان إن لزيد أي وزير كوحلوس دين كلا نعيتهن إن وضع هذا اللي مارتي قابو نكسني جو الدقن الوسي داي وزيرك أمني جبلان وريحران أوكي حقيقة هذا مركي اللي وجهه وزيركم ما وحوحنا يا خلافك جبلان يا دولة فدرالك كده حيسا مسوا واحد دنبي وسوا قلبها جرت دنبي مركز عدي اللي قصوا إيدي بجرة قال هان لابد يكون يشان يتمنكي بلد حاو ضد حبسك ده حيسي الولا أو إلا شان روحها ووزيرك هذا الله يستاجرة لكن دولة الأفريقية أيضا ذنب مرهان أو وأن كان ذنب مرهان تري بشي قبل السنة كان حلي ومقدشة تري كده نحاول فالصافة صحية وكسمعي كسر لعبتي مركها دي ذنب الله يسمى مركي ولا حيل لها ذنب وقف وقال لك لا لكن هذا واحد الله يسأنت بدن وأرنت دور شوين كجوب اللان والله يستم حلو على قلدين وذي أو سابي جوب اللان دور شو على أحمد وقصر بحي حقيقة ربت الله يسأرنت أسويه تنا ذنب وقال لك لا هديه وقلينا markii horeba dawladda iyada tir waa dambi ma lahan laakiin hadana ay tiraahdo maana dambi u leeyahay ee wax dadku wada ogyeen baa hay'ad loo haysan arrimaha doorashooyinka jibaan waa yahay wasiirka waxaan rajaynaynaa in maaragtay xurriyadiisa isagoo nabad uu helo aan ka gudubno qodobkaasi